وزير كادينتي أو قافتا دولت قبلت كهير شبال أبوكر حسن علي مغني أيا باق أدري سياسيين تا إيا دوبك كسو جيدا قبل كشبال لها دحا إن عاصمة هير شبال إما قال لدى الجوار أي فود أصارن تا إن أي ويسو عاصمة دولت قبلت كهير شبال أسيوك هلا حالة إما ريسو هير شبال وزير كادينتي أو قافتا دولت قبلت كهير شبال أيا شيغي إن اسمها دولت قبلت كهير شبال أي دبدا كريحيين مدحويني وراء دولة فيدرال كصوماليا حسن شيخ محمود وزيركا هذا الذي سيأيا وحاكم دها بعرف ما انتين الله هدلو دمان سياسيين تا يدوباب كدغان كسو جيدا قبل كشبالا دحا وحرب اينا اللو داقو مقال انوغو مقع دري جوهر وقر كأسارا اني ويسو عاصمة دولة قولات كهير شبالا يا كمسؤول يا مركز سؤال شاس يا مدن اللي سويديو لما عندك كنا الدقمويين ك أي ككوابن تاع دولة جولات كهير شبالة وعدد ولا لا أو لبعض الجوال سيسكون مدة أول الدقة هذانا ولا لبعض الجوال أو واحد سكون درس ذي سومالي واحد ترى هذا حول جرتو حول هوا وذا جيران وأنا كلا جيران مركان تاريخ دب أم العسنو قار كم ده هجان كدقن كيو سياسيين تكسر جيدا جوال كشبالة ده ayaa waxay kula gorgortameen markii la rabay in la dhiso dowlad goboleedka Hirshabeelle siyaasiyiin ka soo jeeday gobolka Hiiraan saddex qodob ayay kula heshiyeen oo kala ah koow tirada xilibanada ugu badan in la siiyo reer Hiiraan kamana fakarin odayaashaas saami qaybsiga labada gobol iyo saameynta ay yeelan karto marka la codeynayo qodobka labaad waxay kula heshiyeen إن كرسي مدحوينها لسيو قبل كهيران قدب كسدحات إن عاصمة لسيو قبل كشبالها دحي قارهان دقمد جوهر هشيس كان ما أهين مد أي كقيب غالين دمان دوباب كبالها دقن لبدا قبل هيران إي قبل كشبالها دحي بلسي داد قاره أيا انتي الباب اسكو سو حيرين قوان كاس قاري وحانا دبدا كريحاية مدحوينيه هوري سوماليا حسن شيخ محمود oo dareenaya inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxweynaha madaxweynaha hore isagoon ka fakarin aayaha labada gobol iyo sidii loogu dhisi lahaa maamul waara oo saami qaybsi sax ah ku dhisan wuxuu qalinka ku duugay heshiiskaas doobabkii dhaqanka ee horbooday heshiiskan kana soo jeeday gobolka Shabeelaha Dhexe waxay sidoo kale u ololeeyeen inay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle la siiyo nin reer Hiiraan ah iyagoo sal uga dhigaayo martiqaad uu u fidiyay ogaaska beesha Gaaljecel oo reer Hiiraan ah iyo islaawgiisi marka Ismaan Barre Maxamed oo martiqaadka dartiisa ku helay kursiga gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle odayaashaas oo uu soo diray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo dhaweyn waayay dhammaan beelaha dega bariga iyo galbeedka magaalada Baladweyne waa aragti aad u gaaban in mas'uuliyad xil inta leeg oo gudoomiyaha baarlamaanka martiqaad oo kaliya lagu bixiyo waa masiirkii ummada ku nool gobolka Shabeelaha Dhexe oo lagu qamaaray doobabka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Shabeelaha Dhexe badankooda waxay degan yihiin gobolka Banaadir waxay u soo xuleen xildhibaanada dowlad goboleedka Shabeelle xildhibaanada deegaankoodu xamar yahay xamar degan xildhibaanada badankooda xamar degan oo siyaasadda ku cusub intooda badan aqoon badan aan u lahayn saami qaybsiga siyaasadeed oo ay haddana dhibayso inay hal maalin dhex joogaan xarunta kuna shaqeeyaan magaalada madaxda marka laga reebo dad yar oo fara ku tiris ah oo xilkas ah arintaasi oo waxay keentay inay ku daydaan xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday gobolka Hiiraan caasimadii waxay iska noqotay meel haawanaysa oo aan cidi ku nooleyn xildhibaanadii la soo xulay inay matalaan loo soo xulay shacabka ku nool Hirshabeelle guud ahaan gaar ahaan gobolka Shabeelaha Dhexe lagana sugayay inay ilaaliyaan saami qaybsiga siyaasadeed ee gobolka Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan gudoomiyihii iyo labadii ku xigeen ee baarlamaanka waxay intooda badan ugu shubeen iyagoon iska warqabin musharixiin ka soo jeeday gobolka Hiiraan meeshaas waxaa ka soo baxay labadii kursi ee ugu sarreysay Hirshabeelle iyo saddexdii ku xigeen laba ka mid ah inuu gacanta u galo mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan
oo awood qaybsigii shanta kursi ee golaha sare ay noqoto shan dalool afar dalool inay gobolka Hiiraan marto. Hal madaxweyne ku xigeen ayaa u soo haray gobolka Shabeellaha Dhexe oo shaqadiisa iyo awooddiisa dastuuriga ah ay ku kooban tahay oo keliya wixii madaxweynaha u dirsado. Wax ka rido waa waxaan macno badan ku fadhinin. Waxay noqotay boqol geela hal niri ku dhex daso, boqol geela hal niri ku dhex yeelay noqotay dowladdii loo dhisay Hir Shabeelle. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe balse deegaankoodu ahaa Muqdisho waxay hormuud ka noqdeen burburinta horumarkii caasimadda ay higsanaysay marka laga reebo in yar oo xilkas ah.